السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. habeenimo wanaagsan akhyaartana daawanaysa meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka. Ramadaan mubaarak. Ku soo dhawaada wararka YouTube-keenan badiya berri. Wararka ka imaanaya waqooyiga Mareykanka iyo wararka ka imaanaya Yurub, Ukraine iyo Ruushka, midowga Yurub, Afrika, Suudaan iyo wararka Soomaalida. haddaan idinku horreeyo wararka ka imaanaya North America, Mareykanka. Supreme Court of United States ayaa go'aan ka gaadhay awoodda cashuureed oo la xidhiidhta qorshe uu soo jeediyey Donald Trump, taasoo ku saabsan cashuurta 10% caalami ah. Trump ayaa sheegay inuu raadin doono waddo kale oo uu ku dhaqan gelinayo qorshihiisa. Hawada Mareykanka waxaa lagu arkay diyaarad loo yaqaano Pan E-4P Northwatch oo loo yaqaano diyaaradaha qiyaamaha. Diyaaraddan waxaa loo sameeyey inay noqoto xarun amar oo duulaysa haddii uu dhaco dagaal nukliyeerka ah ama masiibo weyn. waxaa loogu talagalay in madaxweynaha iyo saraakiisha sare ay ka maamulaan howlgallada militari haddii xarumaha dhulka la gubo. soo bixitaankeeda mararka qaar waxaa lala xidhiidhiyaa tababaro ama digniino istiraatiiji ah, balse had iyo jeer waxay abuurtaa walaac caalami ah. diyaaraddan ayaa waxaa lagu tilmaamaa amba lagu qiyaasaa 6 bilood in ku dhow inay ku jiri karto hawada iyadoo soo degin. dhanka kale, wararka ka imaanaya Yurub, dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka ayaa weli socda. Ukraine waxay ku baaqaysaa wadahadallo nabadeed oo ay ka qayb qaataan Mareykanka iyo Ruushka. dhanka kale, midowga Yurub, European Union ayaa dib u eegis ku sameynaya heshiisyada ganacsi ee la xidhiidha Mareykanka. banaanbaxyo ayaa ka socda dalal Yurub ah oo la xidhiidha arrimaha siyaasadda ee ku saabsan Iran. wararka ka imaanaya dhanka iyo Asia, Sacuudi Arabiya ayaa walaac ka muujiyay hadallo ka soo yeedhay Mike Pompeo kaasoo ku saabsan xuquuqda Israa'iil ee gobolka. Riyadh waxay dalbatay in Mareykanku caddeeyo mowqifkiisa rasmiga ah. dhanka kale, hogaamiyaha RSF Maxamed Hamdan dagaalo Xamiiti ayaa sheegay inuusan doonayn xilka madaxweynaha Suudaan. wuxuu dagaal kula jiraa ciidamada uu hogaamiyo Cabdalle Fattah al-Burhaan. colaadan ayaa sababtay barakacyo iyo khasaare badan oo soo gaadhay shacabka Suudaan. dhanka kale, wararka ka imaanaya Soomaaliya Muqdisho ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo ku sugnaa degmada Hilwa. siyaasiyiin iyo mucaarid ayaa ku baaqay baadhitaan degdeg ah. dhacdadan ayaa kordhisay walaac amni ee caasimadda. dadkan oo aan waxba galabsan ayaa rasaas lala dhacay, dhaawacoodii iyo meydkoodiina halkaa la waday. wararka ka imaanaya dhanka iyo Somaliland, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay shirkii 48aad ee golaha wasiirada arrimo la xidhiidha kororka tirada bulshada iyo dhiirigelinta guurka. wuxuu ku booriyey fudaydinta guurka isagoo xusay in raggu guursan karaan 2 xaas haddii ay awoodaan. arrintaa waxaa loo arki karaa dhinaca bulshada, kororka tirada dadka, dhinaca dhaqaalaha, baahida shaqo iyo daryeel, dhinaca diinta, ogolaanshaha shareecada oo shardi leh, dhinaca xuquuqda haweenka, muhiimadda raalli ahaanshaha iyo xaq dhowrka. dhanka kale, safiirka cusub ee Israa'iil, warar isa soo taraya ayaa sheegaya in Maxamed Biixi Yunis loo magacaabi karo safiirka Somaliland u fadhiya Israa'iil. wuxuu hore u soo noqday wasiirka arrimaha dibadda Somaliland kana tirsanaa saraakiishii qaramada midoobay. waxaa lagu tilmaamaa diblomaasi khibro iyo xidhiidh caalami ah u leh caalamka. waxaanu ahaa muddo dheer dowladdii Israa'iil wasiirka arrimaha dibadda. waxaanu muddo deganaa dalka Israa'iil muddo ku dhow 4 sano. daawadayaal, wararka caawanidayna waa naga intaa. tan iyo intaan dib u kulmayno, habeenimo wanaagsan. akhyaartana daawanaysaay, sheertiyo like-tii nagu dhiirigeliya biliis iyo subscribe-ta. waa idin salaamayna. habeen wanaagsan.